waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada burco lagu soo gebagabeeyey carwada bandhigga bugaagta ee togdheer oo muddo 3 ah socotay, taasoo lagu soo bandhigay bugaag tiro badan iyo hibooyin kala jaada. Khudbado kala duwan oo halkaasi ka socday waxaa gabagabadii goobjoog ahaa oo hadalla ka soo jeediyey halkaasi xubnihii soo qabanqaabiyey iyo mas-uuliyiin uu ka mid ah duqa magaalada burco ustaad maxamed muraad. waxaan u mahadnaqayaa dadkii suurtageliyey inay munaasabadani qabsoonto oo ay uga horeeyaan mas-uuliyiinteena qiimaha badan ee maayarkeenna iyo maayar ku-xigeenkeenna maayar maxamed muraad. waxaan kaloo mahadnaq iyo xusitaan naga mudan qoraa cismaa saalax faarax oo runtii ahaa laf dhabarta ay barnaamijkani ku dhaqaaqay la-aantiina aanu suurtagalanin. markaan ka waramo dhallinyarada dal kastoo cidi ku nooshahay, marka la doonayo inuu hore u maro, marka la doonayo inuu taariikhdii uu lahaan jiray wax ku soo kordhiyo, dalkaasi waxa u kaca dhallinyaro khayr qabta, waxa u kaca aqoonyahan wax ku soo kordhin kara dalkooda. waxaan arkayaa jenereeshinka soo kacaya Soomaaliland maanta inay u egyihiin kuwa dalkooda wax ku soo biirin kara. dhallinyaradii qabanqaabisay ee martida loo ahaa ee reer Togdheer, caawa, runtii mas-uuliyad weyn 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 oo gobolkan saarnayd ayaan odhan karnaa waa ka soo baxdeen wixii laynaga filayey iyo runtii dheerada ku darteenba. markaata waan caawa ka nahay inaa dadkii inoo martida ahaa iyo wixii laynaga doonayeyba caawa muujiseen. aad baan idinka mahad celinaynaa. dhacdooyin xiise leh oo halkaasi lagu soo bandhigay muddadii 3 ahayd waxaa carwadani ahayd mid ka gedisan kuwii hore ee ka qabsamay Soomaaliland, iyadoo halkaasi ay ka muuqdeen masawiro turjumaya sooyaalkii dib u hanashada Soomaalilanta cusub, iyadoo sidoo kale hal abuurro da'yar oo ku nool magaalada Burco ay soo bandhigeen hal abuurkoodii. carwadii bandhigga bugaagta ee gobolka Togdheer oo sanadkii ugu horreysay wacdaro wanaagsan laga dhigay, waxaa iyana mahad iyo bagaadin mudan hal abuurka dhiirigelintoodii meel ay ku soo bandhigaan waayey oo fursad ay u noqotay carwadan inay ku soo bandhigaan. waanan uga mahad celinaynaa dadkii soo agaasimay carwada. dowlad iyo dalba waxaan rajaynayaa haddii aynu isku duubnaano inaynu soo bandhigi karayno hal abuurro wanaagsan iyo qoraayo dalka iyo dadkaba waxtara. waana rajada keliya ee maanta jiil waliba uu isbeddel kaga muujin karayo dalkooda iyo dadkooda. bandhiggani ayaa rajo abuur u ah bahda qalinleyda iyo kuwa akhriska saaxiibka u ah oo helay goob ay ku soo bandhigaan hibooyinka ay leeyihiin. waxaana falcelintaasi ka warbixiyey xubnihii qabanqaabada bandhigga bugaagta ee Togdheer. waxaan ugu abaabulay maadaama aanay dadku maxay doonay fikrad ka haysanin faa'iidada uu leeyahay qoraalku. aad iyo aad ayaan maxay doonay aan u jecelahay inay fahmaan in qoraalka iyo akhriskaba la hagaajiyo oo la barto, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee carwadan oo kale aan qabanno. waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii ila shaqeeyey. waa markii ugu horreysay ee carwo noocan oo kale ah ay ka qabsanto magaalada Burco oo ay ku nool yihiin tiro badan oo qorayaal iyo aqoonyahana, waxaana halkaasi horey uga jiray naadiyada wax akhriska oo ahaa goobta keliya ee dadka hibooyinkaas leh ay ku soo bandhigi jireen. arrintani ayaa dhiirigelin weyn u noqotay dadweynaha ku nool gobolka Togdheer iyo hareerihiisa. Sakiriye Ilyas Jakarta, warbaahinta Star, Burco.